wararka ka imaanaya gobolka Gedo ayaa sheegaya in kooxda Al-Shabaab ay gabi ahaan bixirteen isla markaana ay jid gooyooyin dhigteen wadooyinka xiriiriya degmooyinka Doolo, Luuq, Buulaxa oo ka wada tirsan gobolka Gedo. Wadooyinka Al-Shabaab jareen isla markaana ay jid gooyooyinkaasi dhigteen ayaa marinkoodu waxa uu muhiim u ahaa mas'uuliyiinta kala duwan ee dowladda iyo dadka shacabka kuwaas oo adeegsan jiray wadooyinkaasi habeen iyo maalin iyagoo aan wax la kulmin culays ah. Ila dadka deegaanka ayaa sheegay in goobo qaar ay ku arkayeen xubno tira beela oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab kuwaasoo gabaarida isticmaasha waddadaasi ka qaadaya lacaga ay ugu yeereen zakawaad kuwaasoo dadka bulshada ah ee halkaasi ku tilmaameen inay tahay lacago baada, sidoo kalena ay la degayeen rakaabka saaran gawaarida qaar ee waddadaasi adeegsanaya. Waxaa la tilmaamay in cabsi xoogan ay soo foo saartay dhammaan dadka deegaanka ee waddadaasi adeegsada, waxaana dadka hadda bilaabeen inay adeegsadaan wadooyin ka duwan wadooyinkii horey u adeegsan jireen maadaama cabsida jirta ay tahay in waxyeelo ay kala kulmaan kooxda Al-Shabaab sida inay jirdil u geystaan iyo inay haleysho miinooyin la sheegeen kooxdaasi ay ku aaseen hareeraha wadooyinkaasi. Laba xidigle Axmed Cabdi Xuseen, taliyaha saldhigga degmada Luuq ee gobolka Gedo oo si gaara ula hadlay Shabeelle, ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay wararka sheegaya in kooxda Al-Shabaab ay xayiraad ku soo rogeen dadka isticmaala wadooyinka Luuq, Doolo iyo Buulaxaawo oo ka wada tirsan gobolka Gedo, balse taliyaha ayaa xaqiijiyay inay jiraan jid gooyooyin ay xubno ka tirsan kooxdaasi ay dhigteen wadooyinka qaar ee ka tirsan magaalooyinkaasi. Sidoo kale laba xidigle Axmed Cabdi Xuseen, ay taliyaha saldhigga degmada Luuq, ayaa tilmaamay in marka ay ku baxaan goobaha la sheegeen jid gooyooyinka ay dhigteen kooxdaasi ay isaga cararayaan markay ciidamada dib ugu soo laabtaanna ay islamarkiiba dib u soo rogaal celinayaan, wuxuuna sheegay in dhowaan ay goobahaasi geyn doonaan ciidan xooggan oo ka qayb qaata sugidda amniga wadooyinkaasi. Ugu dambeyn, taliyaha saldhigga degmada Luuq ee gobolka Gedo, xidigle Axmed Cabdi Xuseen, ayaa sheegay inay wadaan howlgallo ka dhana kooxdaasi si buu yidhi loo soo gebagabeeyo xubnaha tirada yar ee mararka qaar weerarada ku dhufo ka dhaqaaqa ka fuliya degmooyinka qaar ee gobolka Gedo. Ma jirto wax miina ah iyo waxaas maaha niman uusa oo gobolkooda sii dhacayo oo badnayn baa isbaaro ka qaadanayo meel oo wadada Luuq iyo u dhaxayso Doolow Elsha Turug yiraaho cabdi koor waa ka hawlgalnay, waa ka cayirinay. Markaad soo noqotona waa dhiganayaan isbaarada, waa hunguri doon maogii. Hadda niman hadaf ku dagaalamaya maaha, ma garan maya maya, ma jirto miino, ma jirto. Waa tobaneeyo qof iyo waqtaas isbaaro qaadanayo wadada taagan. Haddaad ka hawlgasho tu baxdana ma joogaya oo carare. Markaa kasoo noqotona way soo iskaagayaan. Markaas raggaasi Shabaab miyaa isbaarada dhiganaya? Shabaab waay, haa Shabaab waay. Waa sax ma arrintaas? Sax ma arrintaas? Cidii maxay jaanus u hesho ama maxay dan ay kasoo gasho waa la mari karaa. Waa niman oo maxay yar waay. Haddii safar la damcaaba ciidan xagga kasoo baxaya ama inta ka baxay qof mas-uulana mar walba inuu ciidan wata khasab waayo ma joogayaan wadada way baneynayaan. Waaya wax hawlgalla ah oo gaadiidka iyo dadka shacabka ee lacaga ka dhibayaan mabaada oo ku qaadanayaan. Marka nimankaas xaalkooda saas waay. Waa maasantahay Shabeelle, waxaa jiro hawlgallo hadda loo diyaarsan yahay oo insha allahu asbuucan maanta kowda tahliisa maxayde lagu sifayn doono gobolka wadooyinkiisa dadka taagtaagano degmooyinka dhexdooda dadka soo iskaaga lagu sifayn doono haddii ilaahidmo. Tillaabadan cusub oo ay qaadeen kooxda Al-Shabaab ayaa saameyn weyn ku yeelan doonta mas-uuliyiinta dowladda iyo dadka shacabka marba haddii halkii waddo ee la adeegsan jiray ay xirteen kooxdan, iyadoo ay xusid mudanta inaysan jirin wax tillaabo ah oo ay maamulka gobolka Gedo iyo kan degmooyinkaasi ay qaadeen marka laga reebo inay sheegeen inay qaadayaan howlgallo ka dhana kooxda Al-Shabaab. Shirkadda Beko waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegga korontada Soomaaliya. Beko waxay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Beko waxay siisaa adeeg koronto oo dhameystiran dhammaan 17 degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airborka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.